kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal kuna soo dhawaada qodobadii faahfaahsan. Dowladda Soomaaliya ayaa muddo 25 sano kadib waxa ay qorsheynaysaa in gacanteeda lagu soo celiyo maamulida isgaarsiinta dalka oo dhan. Warbixintaasi waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyaheena Cabdiraxiin Xuseen Xasan Caylaawe. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay qorsheynayso in 25 sano kadib ay la soo wareegto maamulka isgaarsiinta dalka xilli dowladii dhexe dalka markii ay dhacday ilaa hadda aysan jirin dowlad gacanta ku haysa. Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Soomaaliya Jeylaani Nuur Iikar ayaa sheegay in sharciga isgaarsiinta dalka ahamiyad weyn u leeyahay dalka. Dowladda Soomaaliya ayaana ku mashquulin waxyaabaha muhiimka u ah dalka, balse dowladda ayaa mararka qaar ku mashquusha arrimaha aan dan ugu jirin bulshada Soomaaliyeed. Cabdiraxiin Caylaawe, Somali Cable, Muqdisho.